waxa ay la tacaalaysaa dowladda dalkani Uganda cudurka halista ah ee Ebola oo kasoo bilaabmay deegaan u dhow xadka Congo iyo dalkani ay wadaagaan balse haatan waxa ay laamaha caafimaadka ee dalkan oo uu u hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee dalkani Uganda Dr. Henry Muwabisa uu xaqiijiyay in guud ahaan dadka laga helay cudurkan inay gaarayaan 90 qofood waxa 15 ka mid ah laga helay gudaha magaalada Kampala oo ay ku nool yihiin kumanaan muwaadiniin Soomaaliya iyadoona agaasimuhu uu xaqiijiyay in 28 ruux ay u geeriyoodeen cudurkan dilaaga ah ee Ebola balse agaasimaha waxa uu intaa ku daray inay wadaan baaritaano kala duwan oo ku aadan caabuqan Ebola ee sida dhaqsida ah ku faafaya sida looga hortago Uganda ayaana marti gelinaysa oo ay ku nool yihiin kumanaan Soomaaliya oo isugu jira kuwa qaxootiga iyo kuwa ku jooga baasaboorka Soomaaliga gudoomiyaha guud ee daliyada Soomaaliyeed ee dalkan Uganda Mudane Siid Axmed oo u waramay raadiyaha ya TV-ga Shabeelle mar aan xafiiskiisa ku booqanay ayuu dhammaan jaaliyada Soomaaliyeed ee dalkan Uganda ku nool ugu baaqay inay ka feejignaadaan cudurkan halista ah ee Ebola isla markaana ay raacaan tilmaamaha laamaha caafimaadka ee dalkan Uganda ay bixinayaan waana ku dhawahay Radio Shabeelle TV in xaqiiqdii cudurka Ebola uu soo galay magaalka ama caasimadda dalka Uganda ee Kampala wuxuuna soo gaaray shalay waxaana la helay xaqiiqdii baaritaano kadib shalay loo ogaaday maanta oo 25-ka ah waxaa la xaqiijiyay 15 qof 7 hal famil ah 8 dad kale ah ka jaalid ahaan xaqiiqdii cudurkan waxaan soo maray cudur weyn oo la dhihi jiray COVID-19 ama la dhaha COVID-19 COVID-19 ayaa maareen u helnay wacyigelin badan ka sameynay aan gaarsiin jirnay xaqiiqdii jaaliyadda meel walba ay joogaan annagoo u marsiinayno social media-ha telefishinada whatsappyada iyadoo adkeeda xilligaas in qof walba uu meel kale uu gaaro ayaan ku shaqeynayna Ebola way ka duwan tahay mana ahan sidii COVID-19 oo faafi jiray Ebola waa cudur lagu kala qaado taabashada walow dadka qaar ay dhahayaan aragtida dhow waa lagu kala qaadaa laakiin dhakhaatiirku waxay xaqiijiyeen taabashadaasi in lagu kala qaado waana ka wacyigelin karnaa umadana waa gaarsiin karnaa jaaliyaddana dhammaanteeni waxaan nahay hal gruub oo isku xiran way adag tahay Kampala Kampala waa caasimadda dalka Uganda waxaa ku nool dad joog badan oo gaarayaan ku dhawaad 5 milyan ama ka badan waxaa kaloo jiraan 1 milyan oo suuq ahaan u imaadaan kadibna noqdaan culaysyada marka imaani kartaa waxay tahay dadkii in la kala xakameyn waayo waddankan Ugandana waxay leedahay madaxweyne oo arrimahaasna aada ugu fiican inuu ka hortago sida Allah subxaana wa tacaala wuxuu yasiray COVID-19 inuu dad yar ku dhacaan ama hadda la wadno xaala madaxweynaha dalka His Excellency Yoweri Kaguta Museveni isagoo xanibaad keenay waxaana suurtagal ah xanibaad inay imaado waddanka waxaana aada uga xunnahay tirakoobkii oo gabagabada maraysay oo Soomaalida ah oo misena dad badan kulmayaan goobta lagu kulmayaan waa goob kooban 4 teendha ama 5 teendhacma dadkiina waa hubaal u istaabanayaan dadka meesha ka shaqeynayaan waa Soomaali Ugandiis iyo qowmiyado kale dadka waxaan ugu baaqaynaa inay taxadir sameeyaan inay galoofisyo gacmaha gashtaan face maskana afka ku xirtaan dadkana markay la hadlaan inay ka fogaadaan 1 daqiiq 1 mitir iyo in ka badan 2 mitir sidoo kale waxaan gaarsiinaynaa ummadda guud jaaliyadda guud meel walba ku nool dalka Uganda taxadir inay muujiyaan geesta kale qaar ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkan Uganda ku nool oo aan kula kulannay xafiiska gudoomiyaha ayaa iyana dhankooda Shabeelle TV uga waramay xaaladda ku aadan cudurkan halista ah ee Ebola iyo dareenkooda maadaama bulshada Uganda ku nool ee Soomaalida ah ay walaac ka muujinayaan cudurkan halista ah ee sida dardarta leh ku faafaya. Waa waan ku dhawahay Shabeelle TV.
aad baan idigu mahadcelinayaa fursadan aad ii siiseen maanta inaan baaq ugu diro bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Uganda, baaqaasoo ku aadan cudurkan eboolaha ah ee kusoo kordhay dalkan Uganda. Waxaa la sheegayaa maanta taariikhda 25-ka bisha wasaaradda caafimaadka ee dalkan Uganda inay xaqiijisay kiis kaasoo ah 15 qof, 7 qof oo family ah iyo 8 qof oo different people ah. Baaqan halkan uga diraya ama soo jeedinta halkan uga diraya bulsho weynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalweynaha Uganda waxa weeye in ay kala fogaadaan salaanta, ay iska daayaan waxaa la dhahaa xubnahan jilicsan isanku ka mid yahay, indhuu ka mid yihiin in faraha laga daayo. Waa ku dhowahay Shabeelle TV iyo idaacaddaba baaq uga diraya maadaama haddana odayaasha ku jiro Uganda jooga, gaar ahaan Kambala. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee jaaliyadaha ah ee jooga Uganda inay taxadaraan, kana taxadaraan maaragtay danta caafimaadka iyo dadweynaha ku salaysan. Magacaygu waa Taras Qamar, waxaa dhakhaatiirta wax ka barto dalka Uganda. Sawad ogsoonan cudurka Ebola wuxuu said ku ahaa gobolada, especially gobolka Mbende. Hadda wuxuu soo gaaray caasimada dalka Uganda. Sawad ogsoonan anay Kambala waxaa ku nool dadyo fara badan, taasoo u baahan wacyigelin said ah. Cudurka wuxuu ku faafaa si dhaqsi haddii dadyooga aan la siinin wacyigelin. Sawad ogsoonan taariikhda markay 25-ka bisha 10-aad 2022 waxaa laga helay 15 qof, 7 qof oo family ah, 8 qof oo dadyo kala duwan leh. Sidaa u dagsoonaan dalka waxaa ka jiro tirakoob kaasoo u baahan dadka in laga sii wacyigelin. Bulshooyin badan ay iskugu yimaadaan meelaha tirakoobka, waxaa ku dadaaleynaa inaa yareyno tirakoobka dadka loo sameynayo, aan u sameyno wacyigelin, aan dhiirigelino, aan dhahno galab soo qaata. Tan iyo markii ay dowladda Uganda shaacisay in dalkeeda uu soo galay cudurka Ebola, waxaa walaac xoog leh uu soo food saaray Soomaalida Uganda ku nool, iyagoo dhagta u dhigaya tilmaamaha ay bixinayaan laamaha caafimaadka ee dalkan Uganda sida looga hortago cudurkan dilaaga ah ee Ebola ee haatan dowladda Uganda ay la tacaalayso. Cabdixakiim Xasan Axmed, Cabdixakiim Duceysane, raadiyaha iyo telefishinka Shabeelle, Kambala.